لكن مدنياشا واحد شرتا مدنياشا برقة برعك سوتشي ذا إني دور بديين تلا ما إن حبين كم إذا لقوا درك في مشي كدور شوي إنك تلا كل يهين لكن حبين تي بانكو صبحين بده حبينه قام بقاطي صدق حلو حبنا هذا وصوم قاعمين قام كذا بقاطي مركان أنت عسى واحد كان تي إن مدنياشا زي كير بيديدان مركان مركي أنا عدين تقول إني مدنياشا معارض كه قارح نحس بقودني وحنقول هذا الله إن تضبط حبنا بالله عضيه oo anaguna aanu u cadeyno iyaguna ay maalatay xubinta loo soo magacaabo xilbanaad kulmiya een xilbanaad muhaafid ka aha een arintaa maartay go'aanka iyo magaraansa arintaasi dibtina mudanayaal farbadan golaha way ku xig qanciyeen arintaa commissionka la diido la celiyo een mudanaashii imkaan isku ogeyn in codka aanu wada siino xubnaha commissionka waxa dhacday in iyaga laftooda ku si kala qaybsameen oo qaybna ka aamustay qaybna codaysay saaka xilban waxaadaas xiseen saddexdii xubnood ee commissionka doorashada hore aad u diideen een maxay ka dhigantay saakan commission la saxay cusub een ibraahim shokar aad baad maasan tahay iyo telefishinka codka bariga afrika een runtii de saaka golaha wakiiladu wuxuu ansixiyay saddexda xubnood ee ka harsanaa toddoba xubnood ee commissionka doorashooyinka qaranka een hawshaasi codeynta wad arkayseen sida u dhacday in dhamaan xubnoyaashii fadhiyay ay codeeyeen een waxa hor u jirtay mudanayaasha imka xubnaha commissionka ama commissionaradii ee saddexda inay hore kalsoonida golaha u waayeen oo aan 24 xubnood ee xeerku u sheegay aanay gaarin een marka waxa waqtiga waxa jirtay een xoga yara isfahawa ka dhaxeeya een xubnada orbidayay in xubnaha commissionka imanaya een in xubno iyagu ay maartay tala soo jeedin oo kala een ay kuwa xubnaha sayimaadaan een sidoo kale waxa jirtay mudanayaasha mucaaradka ah oo iyaguna een xubnahaasi ay ku qanciyeen in ay commissionka la celiyaan marka badankoodu waxay ku taamayeen in badankoodu aan saxin laakiin waa kuwii afar baan saxay tiradii loo baahnaa helay saddexdan maanta la ansixiyeena een marka markii aanu codeynta gelinay mudanayaasha mucaaradka gaar ahaan xisbiga wadani waxaan ku hadalnay in toddoba xubnood baa loo codeeyo oo anaguna aanu u codeyno iyaguna ay maalatay xubinta loo soo magacaabo xilbanaad kulmiya een xilbanaad muhaafid ka aha xubinimadii markaa codeynta la gelayay laakiin mudanayaasha waxa jirta mudanayaasha bariga barca ka soo jeeda inay door bidayeen tala ma in xubin kamid ah lagu daro commissionka doorashooyinka talay ku leeyihiin laakiin xubintii baan ku sabixin madaxweynuhu go'aan buu qaatay saddexdii xubnood uu soo magacaabina go'aankeeda buu qaatay marka arintaasi waxay keentay in mudanayaashaasi ka yara biyadiidaan een arintaa maartay go'aanka iyo magaraansa arintaasi dibtina mudanayaal farbadan golaha way ku xig qanciyeen arintaa commissionka la diido la celiyo een mudanayaashii imkaan isku ogeyn in codka aanu wada siino xubnaha commissionka waxa dhacday in iyaga laftooda ku si kala qaybsameen oo qaybna ka aamustay qaybna codeysay marka qayb ka mid ah way codeysay sida darteed bay xubnahani aanay u baaskareynin laakiin mudanayaasha mucaaradka maalintii ku xigtay waxay ogaadeen inay qalad ay galeen marka dhammaanta inay arrintaas soo fahmaan oo u codeeyaan dhammaan mudanayaashii gobollada oo dhani runtii waa arrin guul u ah qaranka commissionkii inay dhammaantood inoo baaskareeyeen waxaana rajaynayaa iminka dee already mar haddii koorumkii ay haystaan oo dhammaystiran yihiin inay structure-koodii sida xeerku sheegayo xeerka doorashooyinku ay dooran doonaan guddoomiyihii guddoomka xigeenkii xukuumadda waxaa looga baahan yahay miisaaniyadda iyo tasiilaadka looga baahan yahay commissionka ku shaqeeyo miisaaniyadii way ku dartay tii ururada way ku dartay doorashada ururada way ku dartay tii madaxtooyada way ku dartay boqolkiiba 25 dhaqaalahaynu haysano oo aan awoodin inuu gaadhsiinayn in boqolkiiba boqol aynu wada bixino doorashooyinkaasi waxaan u baahanahay dee commissionku insha allah iminka markay structure-koodii qaabkooda qaabdhismoodkooda samaystaan in ciddii kale ee daneeyayaasha dimuqraadiyadda ee somaliland iyo doorashooyinkeeda daneeya dowladii naga caawin jiray iyo ciddii kusoo kordhisaba inay kala xaalaan oo miisaaniyadda wixii ka dhimanna ay doonaan arrintii kale wixii kale ee tasiilaadka doorashooyinkana ay diyaariyaan marka go'aanada u dambeeya iyo waqtigay ku qabsoomayaan iyo waqtigan maaragtay xeerarku sheegayaan iyo dastuurkuba dee inay ku qabsoomayaan iyo inaanay ku qabsoomayn iyaga laga sugayaa cidda laga sugayay in uga martidan hayawaan guddiga doorashooyinka marka guul baan u rajaynayaa daacadnimo inay ummadooda ugu adeegaan baan u rajaynayaa howlaha qaranka iyo ummadda u igmatay iyo waxa weeye golayaasha qaranka iyo xisbiyada qaranku in si guud ummadda reer somaliland ugu adeegaan markaa doorashooyinkaasina insha allah waqtigoodii iyo wixii macquula ee maangala go'aankooda waxaynu ka sugannaa guddiga doorashooyinka iyagaana u taallaa laakiin maanta waxaa guuli noo ah inay ansixeen xubnihii hore runtii dee fahankaasi iyo fahantaradaas ay ka haysatana ay maanta garoosadeen inay codkoodii ku bixiyaan oo 17 mudane oo fadhiyey marka guddoomiyaha laga reebo
todobaadkan kii mudanaba ay u codeeyeen aad iyo aad baan waxa weeye ay ugu mahadsanyihiin khayriye guul baan u rajaynayaa xubnahaasi maanta mas-uuliyaddaasi la saaray wixii kale ee u harsan sharciyadooda ee dhaarintu ka mid tahayna si ay ugu dhaqsaha badan leh unbay dee haddii la idhaahdo ay u qabsoomi doontaa maxkamadda dastuurigii ay waajibaadkeeda u gudan doontaa.